intii aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi soo gaadhin magaalo xeebeed Barbara ee xarunta gobolka Saaxil waxa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada iyo jiidaha u dhaxeeya magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa iyadoo dadkaasi ay muujiyeen taageerada ay hayaan xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweynuhu waxaana tilmaameen sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta madaxweynaha degmada Laaskeel Dacarburuq ayaa dadweyne tiro badan isku soo baxay soo dhaweynta wafdiga madaxweynuhu ku gaala bixinayo gobolada bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana dadka la hadlay madaxda degmada siyaasiin xilalka haya xukuumadda iyo bahda dhaqanka reer Laaskeel oo soo imaan maqlaysan waxa weeyaan madaxweynaha salaam baan idinka sidnaa afkiisa la weydo ku salaami waa hagar baxleen waxa weeyaan maanta reer Laaskeel madaxweynaha inala jooga waa madaxweyne Laaskeel sawmaha sawmaha waa mahadsantiisin ilaa xalay noola shaqayseen idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta ballaadhan ee maamuuska leh ee quruxda badan haddii aba xukumaayo haddaad tihiin reer Dacarburuq madaxweynihii qaranka Soomaaliland aad ku soo dhaweyseen saaka madaxweynuhu wuxuu tagayaa berbero bacad la taagan yahay berbero bacad la taagan yahay wuxuu tagayaa waqti baynu wada qaadan doonaa geelaynu qalin doonaa laakiin maanta waa kala hadlo aragtaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadceliyay shacabka ku dhaqan deegaanka Dacarburuq dadka faraha badan ee degmada Dacarburuq ee aan hubo inay salaadii arooriyo ilaa imika taagnaayeen imikay saacadda 8:10 ku soo raacday aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna soo dhaweynta aad ku jirto kalahaada kalgacalka wadaninimada sanadlan jacaylka calanka hooyaadinta aad iyo aad bay mahadsantay aad iyo aad bay mahadsantay kalahaada soo jeedka dad jacaylka ama tusiin madaxweynaha oo safarkiisa sii wata ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Mandheera ee Abdaal shacabkuna waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha iyo sida ay ula dhacsan yihiin hoggaamintiisa waxaana dadka la hadlay madaxdii halkaa loogu talagalay inay shacabka kala hadasho mudane madaxweyne halkan waxaa kugu taagan dadkii reer Abdaal oo aanay cidi u maqnayn dhammaantood way ku soo dhoweynayaan qarannimay kugu soo dhoweynayaan qolonimay kugu soo dhoweynayaan xigaalnimay kugu soo dhoweynayaan oo xididnimay kugu soo dhoweynayaan mudane madaxweyne waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmadii Mandheera ku soo dhawaada gobolkii Saaxil albaabkii gobolka Saaxil laga galayay ee taagantiin soo dhawaadaan ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahayga reer Abdaal khaasatan degmada Mandheera sida nuka leh iyo miisaanka ay u soo dhaweeyeen madaxweynahoodii qaranka allah idin barakeeyo mahadsantiin madaxweynihiina baa soo dhaweyseen maalin walbana intaas un baan idinka doonayaa madaxweynaha maanta biyo iyo jaamacad laga sugi maayo waxaynu baryaamaba ka sugaynay ictiraafkii oo noogu maqnaa ictiraafka ilaahay u soo wiirayaynu leenay wax layska sugo kaasa ugu weynaayo soomaa madaxweynahana waa tayin badan u taala idinkana waxaan idinku bushaaraynayaa annagu waxaanu idin wadnaa oo kulmiyo u sharaxan murashaxa fadalkiisa arkayseena caafimaadka qaba murashaxa fadalkiisa arkayseen ee caafimaadka qaba oo dhagtaraanna waxba u saaraynin u gacantana waxba ugu sheegaynin isagu tiisa wadanaya ayaa u sharaxan
أدي أبانو رجينا يا هدي الله كان يقعد كي نوالله بين لابنا إلي بحيط دونه تكمل هو من دينا حقن تروا أبدال يو تكمل من دينا وان سلام يا تقولي هنك شوغي لاتن أبانو شوغ شوغني أدي أبانو مانسيهين ورا لديكم هاتن أي بدأوني إني ما سولو يسير انت هسي لا شكر على الواجب وحن وحن هكا كلاو غما نقيا غوبالكا ميركا يبقى صابكا وادو شقي انت يا جريت يا كروغا مدحوناها سوماليلان اي بوغادي الشعب كرير ابدال مانديرا وحنو تلمامي تاريخ اي كل هي سوماليلان ادي اد بردي كبا هدقيا سودوين تديرخان اي كلغا او كره اي حماسة دره اي قرنمول كل أهم شيء أبي أقدر لكم أحد غيرنا. مجالا مهم قرن كوا وأمن جوآه وهرمولته كشطن بهاي. هذا رأي تاعي تذكرنا حلوين بهاي وأنا شو تدري إن يهين ذاتك أمد بوين كورك وين بتجلي بدن هرمولته كان غير قاطع البحر مبين عليه. أجل بان لكم أحمد قيمة وافتياحان أجل بان لكم أحمد قيمة قرن كهالك ومشكتان قبرهان وضد معهان يأبدال هابا ردوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كتشمورية دا سومالي لان بربرا ساحل.